وحمانتا مقالة دا عير قابا لغا حسي حسكا مالينتا قاحدا الدونكا وصنات كستا مانتا وكالا الدوني دا لغا حسو مناسبة دي لو قبتي حسكا مالينتا وكاد عدي حرونتا تي بي دا اي مقالة دا عير قابا نوحا كستو قيب غلي برساب كحيجينكا قوبل كاسناد مسوليين تايا شقالا وسارد دا عافيماتكا حمنا كستو عدا هاي دا كالا الدواني يددوينا كالي وغورينا وحا هالكاسي كاد لي دكتر نور عمر ورسمي اي قائر كمي دا مسوليين تا حرونتا قاحدا اي مقالة دا عير قابا لقد دوية إلا بقول كن أوقف وقاري سمددي وفراء وكو تشيرا سنتر كاني سنتر هذا آيادا مددي هرانا وليقي با وفراء وحوية انجريسكي لأفرتي واري وقه ريي بو كم با باي أحايان لابتي بدا يلا با أح محوها داو مدي كالك تلو كاد لاي ويري قبل كاو يكو تشيرا meelaha ugu sahlan cudurka laakiin anigu ka dhaqtar ahaan waxaan qabaa bilacs inay tahay oo gobolku ku jiro meelaha ugu badan cudurka laakiin inay dadka yimaadaan iyo inuu cudurku u jiro laba kale yihiin aan gobolka sad ogtiin waa ballaaran yahay dadkii isku ma dhawaa way kala fog yihiin facility gan waxa dhici karto meelo ka furan ceel afweyn iyo ceer gaabo iyo haddii gudba lagu soo daray laakiin wali waxa badan dad badan oo xanuunki qaba oo positive ah laakiin goobi aan soo gaarin xaakadu iyada noocyo badan inagu ka maaragtay caafimaad ahaan waxa laga yaabaa dadku inay garanayaan tan ku dhacda feeraha amba sambabaha oo keliya oo markaa tan ugu sahlanee inta badan si fududna lagu ogaado si fududna lagu daweeyaa laakiin iyada noocyo badan anigu dhakhtarka international care geesan ka shaqeeya qaybta qaliinka dad badan oo TB qaba oo la qalayo baynu aragnaa idinku waxa laga inaan garanayn ama inaan islahayn ba TV ba la qalaya sidoo kale waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaleye Axmed Sheikh masuuliyiin ka tirsan hay'adaha shifaad iyo SDF iyo sidoo kale masuuliyiin kale in la kordhiyo qaybta dhismaha ee waxaan ku bukaan chiefka gobol Sanaag ahaan naga dib waxaan ugu haya runtii sida la sheegay nambarka TB da la noolina aad iyo aad buu farabadan yahay nambarka cusbitaalku qaadana aad buu yar yahay waxaan waad weeyto ka sameeynay meesha la yiraahdo gudba biyacas center weyn oo TB runtii uu shaqeeyaa wuxuuna ka mid yahay centerada loogu talagalay gobolka in lagaga faa'iideysto ama looga faa'iideeyo dadka bukaan jiifka cudurrada qaaxada marka imika waa aad iyo aad bay u sahlan tahay sida loo ogaado sida loo daweeyo sida loola noolaado intuba way sahlan tahay xanuunada xitaa kuma jiro maxaa la yidhaahday chronic conditionska ama xanuunada aan dawada lahayn ee dawadu lala daba socdo ka dalko dhan in goob kasta ama say u badan tahay magaalo kasta inuu ka jiro TB center oo marka dalka la isku geeyo dhowr 20 TB center ama meelood ama cusbitaal oo TB da u gaaro lagu daweeyay inay jiraan marka aad u eegto waqtiyadii hore waxaynu ku jirnaa meelihii ugu sareysay in xanuunka TB-da iyo muhiimadu noogu jiro ka wasaarad ahaan aynu ka gaarsiinay waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa bulshada reer Sanaag in dadka qaba xanuunkan lasoo dhiirigeliyo oo lagala shaqeeyo oo xanuunkan mar haddii maanta uu marayo dabargoyntii aynu gobolkeenna aad ugu dadaalno in xanuunkan kasoo dabargo cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada ceer gaabo